qaxootiga soomaalida madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya iyo madaxweynaha eritrea labadaba kor allah ka dhiga waan gacan qaadnay waana soo dhoweynay madaxdii kale maxay ahayd la socotay wasiiradii iyo ambasadorada iyo saraakiisha la socotayna waan soo dhoweynay waxaanu ku soo dhoweynaynaa cadaadul qur-aan waxaanu baryaynaa dalka anigoo nabada dowladdeenna nabada tan oo nabadgelyo ah inaanu tanna nabadgelyo kaga tagno taanagana nabad ugu tagno dad wanaagsan inaanu u tagno oo walaalahana ah 20 sano meelaha ee weliba googoba ayaan joognay dalka eritrea eritrea si fiican baan ugu noolaa waa lana soo dhoweeyey waxaa lana siiyey wixii wax lasa siiyo wixii ugu qaalisanaa waxa ugu qaalisana waa maxay waa ciidda waxaanu la mid nahay dadka maxay eritreanka ah haddii aana annagu maxay ahayday kasii xagga nabadgelyada kasii wanaagsaneen sababto ah qofka marka la yidhahdo waa soomaali si fiican baa lanoo soo dhoweeya waxaa la yidhahdaa soomaaliya waxaanu helay annagu soomaaliya iyo eritrea wanaagii ka dhexeeyey ama waxay soomaaliya u qabatay jamhuuriyadda soomaaliya waxay horey ugu qabatay annaga ayaa dhaxalkeedii helay waxaanu ka helay dadweynaha eritrea ta kale waxaanu aad iyo aad madaxda soomaaliya gaar ahaan uga codsanaynaa safaaraddii meesha lanoo keeno noo dhaxaysa annaga iyo dowladda soomaaliya annaga iyo eritrea noo dhaxaysa dalka markaad ka soo tagto unbaad ogaani qiimaha uu leeyahy waxaa loo baahan yahy dalka nabaddiisa laga shaqeeyo dowladda la garab istaaga si sharaf leh dowladda loo isgarab istaaga wixii ay qaban karta lala qabto guulhaan u rajaynaynaa dowladda soomaaliya insha allah shacabka soomaaliyeed garbaha isqabsadeena dhibaato waa ka daalnay dhibaato nooma yara waan ka daalnay 30 sanaa digaal waddankeenu uu ku jiraa insha allah waan in soo duceynaynaa annagana meel kastoon joogna dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan waan colaad waana daashatay